waxa maanta magaalada Giriftu ee xigta galbeedka wajeer lagu qabtay xaflad shacabka looga wacyigelinaya saameynta uu leeyahay cudurka dilaaga, taasi oo maanta oo kale dunida lagu xuso maalinta cudurka HIV/AIDS-ka. Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha gargaarka ayaa shacabka uga wacyigelinayeen magaalada Giriftu saameynta uu leeyahay cudurka dilaaga ah ee HIV/AIDS-ka iyo sidii looga hortagi karo. HIV waxaa loo xusahayaa in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego inuu cudurka uu leeyahay daawo. Cudurka yacni hata hadduu kugu dhaca ma dhahaysid, yacni cudur HIV ay ugu dhacay waa la seexanaa ma aha. Isbitaalka ayaad imaanaysaa, dhakhtarinta ayaad imaanaysaa, marka waxaa waaye wixii lagugu daliilin kara ayaa lagu siinayaa. Laakiin wax dhan waxaa ka muhiim ah ka hortaga, ood ka hortagi karta cudurkaasi, aad uga hortagi kartaa. Mid ugu horeysa toolan ina xaaladaada caafimaadka aad ogaatid, marba haddaad is ogaata inaad cudurka aad qabin, marka sidaa hadana ugu dadaali lahayd sida cudurku kuuga dhacin ayaa ma aragta haddana muhiim ah ma tahay. Waxaa cudurkan qof kasta waa ku dhici karaa. Horta dadka waxay u malaynayeen dad yar inaas ku dhici kara ama qof faqiir kolaas ku dhici kara, qofka taajir waa ku dhici karaa, qof dhaqtaraas ku dhici karaa, qof bacshiraleyaas ku dhici karaa, dhalinyaradaas ku dhici karaa, qof waayeelaas ku dhici karaa. Dhalinyarada ano gaar ahaan ula hadlaa cudurka aad iska igalaaliye, qofkii isku dhacayna in la takooro maaha. Xogayaha wasaaradda caafimaadka dadweynaha Mr. Cabdullaahi DOD oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in cudurka HIV/AIDS-ka si fudud lagu kala qaadi karo, isagoona shacabka ugu baaqay in ay ka hortagaan cudurkaasi. Cudurka dilaaga oo HIV/AIDS, HIV/AIDS waa ogtihiin dad badan ayaa qaba, dad badan ayaa qaba magaaladan, dadkii isku soo bixinayaan, dadkii waxaa laga yaabaa odayaasha inay qabaan, ragga inaad qaba, marka laga yaaba raggii naag kale uu sii guursado gabadha fiyoobeeda kusii daarta, marka cudurka sidaasaas ku faafayaa. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa adolescent age, waxaa jira dhalinyarada markay yaryihiin oo soo raaya kuustaan, waxaawaaye waxaa gubaysa magacis. Dhibka isaga waxaad u geynaa markay inay u tagaan inay zinaystaan, zinada iyada ahayd iyo ay guursadaan, marka haddana gabadh ay ku guursadaan, qofkii oo qaba gabadhii u guursada gabadhii ay qaado cudurka. Cudurkan sidaas u sahlanaysiinna maaha. Maanta Girifada liin sheega inta qofoo qabta xisaab ma laha, laakiin taas waxaan aad ku celin kartiin inaad ka taxadirtiin dadkana ay u imaadaan inay isbaaraan oo ay qaataan daawada. Sidoo kale waxaa halkaasi xariga looga jaray talaalka cudurka dabaysha oo goor dhow bilaaban doono. Siday Faadama sheegtay, waa cudur asagaba dilaa ah, waa dilaa dadka, marna waa ku naafayna, haddaa isku dilinna waa ku naafayna. Inta badan dadkeenna markii la dhaahada talaalka, inta badan Soomaalida aad bay u hooseysaa inay talaal qaadato. Waxaa la rabaa hadda inaad cunuga aad geysa talaalka, guriga linkugu imaada, xataa waxaad doonanaysid maaha, guriga ayaa linkugu imaada. Guriga markay linkugu imaada, daawada dadka caruurta ha la siiyo. Si kastaba ha noqotee, maanta oo kale ayaa waxaa dunida laga xusaa cudurka HIV/AIDS-ka, kaasoo ay haatani la xanuunsan yihiin dad badan.